وقورين مقعي هو خالد لكن تدكو حيو قرونو ينبل رحاحي وحنا عيارتوي كترسان وسارة دي قناعسيقا دي وحنا كمانكا كوحودة سرية دا مكمن نهاي مانت عيارتي لاود بن عيارني عيارتي هو ربربران سوقن لي الحمد لله مانت وان قولي سني سيداس وحنا كلها انا افرد بعود ان شاء الله وحنا رجين انا كل موضة دنبيس هو صعبنا انا سيدا قولي وسي ونو انا دي ترتن كان كيقان نمال في عن كان انتو كوبادنا نتقنا رجين انا دي runtii ciyaar fiican baan labada kooxood soo bandhigeen inamada la ciyaaray inuu kubad fiican akhlaaq fiican runtii waxaan rajaynayaa koobku si fiican buu socdaa inuu saw socdo ay dhalinyaraduna ay de kuwa laga badiyaanay sooran halkaas ku dhamaatay ciyaarada midib ka soo koobdan anaguna waxaan rajaynayaa insha Allah inaan dadaal fiican sii geli doono si aan u gaarno hadafkayga runtii TV qaranka baahintiisu iyo shaqaalaha TV qaranka waan mahadnaqayaa si fiican bay iguna hawsha wadaan de waxay muujiyeen kaalintii dawladnimada halkiga jireen de waa maasanta maleena wasaaradda warfaafinta dhamaan tiimkooda wasiirka agaasimaha iyo dhamaan saaxiibadeeda ka mid ah wasaaradda warfaafinta.